السلام عليكم دقالك اللي بدأ يدونك هليجي سيودي ايوغو عانسانا وحوها أدولف هتلر هقاميه نازيقا هاي اتشرمالكا مركي دقالك او كتشبي كنسقال بغلشنيا فرتنكي اي عيدة مدي كل ديقا هاي سوغو سوغرين عاس مدي سي برلين غارهان استالينكي روشكو انت او دوني يي اني دقالك كو قوليستان ان كبادن وحا او دوني يي انو هتلر غابتو او غانتا كل ديقو تاسو كدقي سي هليي تاريخ دبال دهابك جليي balse meer uu jaaniya urub dhigay waa la waayay qodobkaas oo sababay inay warbaahintu aragtiyo kale gidisan dadka ku asqaysiiso hatiraahdo uu istilay ama hatiraahdo naxdintii wadnaha ayaa istaagay ama hatiraahdo isagoo cutubkiisa ciidamadaha ee ugu dambeeyay ka dhex dagaalamaya ayuu dhintay markaasii meedkiisii qariyeene balse waxa aragtiyahaas oo dhan kala saarayay waxa uu ahaa meedka Hitler Berlin nasi walba waa loo qabsaday oo loo baaray meel meed la sii wado iyo meel lagu gubayo iyo meel lagu qariyeeyna waa la waayay ugu dambeyntii waxa uu ku qancay ciidankii Soofiyeedku in aanu dhiman Hitler ee uu firdhaday 20kii April intaana caasimadda Berlin la qabsan maalmo uu ka hor ayay cadeeyeen markhaatiyo inay arkeen isagoo sanad guuridii dhalashadiisa kula damaashaday ciidamadiisa qaar ciidankii Soofiyeedkuna waxay ka heleen magaalada Berlin intaas oo wado oo dhulka hoostiisa marta oo Berlin ku taala maadaama ciidanka Soofiyeedku ay badda iyo barrigaba ka haystaan Berlinna waxay isugu lugu duwadeen in uu ku baxsaday Gutsches hadii la isku raacay baxsigaasna waxa timi weydiin kale oo ah xaggee ayuu baxsaday waxa jira aragtiyo dhigaya inuu baxsaday Denmark qaar kale oo yiri inta uu xoolo raac iska dhigay ayuu joogaa buuraha Alps warbixin kale ayaa xustay iyaduna inuu joogo Sweden balse aragtida ugu xoogga weyni waa inuu baxsaday Argentina inkastoo qaarkood ay leeyihiin shaarubihii ayuu xiiray aragtiyo kalena ay leeyihiin may ay gar ayuu la baxay haddana waxaa loo bediyay inuu baxsaday Argentina kadib markii uu ka tallaabay Spanishka waxaa jirta aragti kale oo dhigaysa in qaaradda Antarctica ay ahayd mid ka mid ah sababihii uu dagaalkii labaad ee adduunka u ogsaday oo ay dowladuhu ku tartamayeen wax ka ogaanshaheeda iyo hanashadeedaba Jarmalkuna oo markaas caalamka u sidii dowladaha sida aadka u xeesha dheer wax uga ogaaday waxa jirtay aragti ay aaminsanaayeen naasiyiintu oo ahayd in dhulkani aanu ahayn oogadan aynu ku dhaqannahay uun ee uu jiro dhul hoose oo inaga daahsoon oo qoomam kale ku nool yihiin waxaana ay aaminsanaayeen dhulkaas albaabka laga galaa inuu ahaa qaaraddaas Antarctica oo ay iyagu ula baxeen agaarta qodobkaas oo xoojinaya inuu Hitler u baxsaday dhanka Antarctica muddo kadib ayuu sheegay Soofiyeedku inuu helay lafihii Hitler gaar ahaan qolfoofkii madaxa been in ay tahayna waa la wada ogaa oo iminkaba waxa uu madaxa siiyay madxafka Moscow ee ujeedka laga lahaa waxa uu ahaa in hadalhaynta badan ee Hitler iyo ahliyeenimadiisaas uu weli adduunka magaciisa kusii dhex qaadayo la baabi'iyo waxay isku raaceen Joseph Stalin iyo cilmi baare u dhashay Argentina oo la yidhaahdo Abel Pasti in Hitler uu baxsaday dhanka Spanishka kadibna Argentina sidaasna warkiisii lagu waayay waxaana la helay cadeymo xusaya in FBI-da Mareykanku ay ka baadheen Argentina cilmi baarahaas Abel Pasti buug uu qoray oo uu bixiyey Hitler in Argentina waxa uu ku xusay in hogaamiyahaas Hitler oo ay la socdaan taliyayaashii si waaweynaa 2000 oo aqoonyahan iyo 1 milyan oo rayidkii Jarmalka ah ay aadeen dhanka cidhifka koonfureed ee qaaradda Antarctica sidaasna ilaa hadda aan war lagaga haynin Jan iyo cidh meel ay dhigeen aragtida cilmi baarahaas qodobka sii xoojinaya waxa uu yahay qisada jananka iyo duuliyaha Mareykanka ee Richard Byrd oo xusay inuu kusoo arkay dhul cagaaran oo qurxoon qaaradda Antarctica marka la dhaafaynta baraf leyda ah Hitler waxa uu ku 1939-kii u xil saaray koox uu bixiyey magaca Othola oo aqoonyahanno ahayd in ay ka war doonaan oo soo baadhaan qaaraddan Antarctica iyo xogaheeda maadaama uu aaminsanaa in gudaha dhulku uu yahay caalam kale oo cido kale ay degan yihiin sanadkii 1945-kii bishii March oo in yar uun ka hor ahayd dhammaadkii dagaalka ayaa 2 laash oo Jarmal ahi aadeen dhanka cidhifka koonfureed se waxay si kadisa ugu soo baxeen xeebta Argentina waxaana loo dhiibay Mareykanka Mareykankuna muddo ayuu dambi baaris ku sameynayay kadib waxaa lagu warhelay uun sanad kadib Mareykanka oo dambi baaristaas dabadeed ciidankiisii bad iyo bari iyo hawaba diyaarinaya oo u diraya cidhifkaas koonfureed ujeedkuna uu ahaa inay qaaraddaasi buuxda uga war doonaan cimiladeeda iyo juquraafigeeda balse taasi waxay ahayd tii dadkaas lagu mashquulinayay ee xaqiiqadu waxay ahayd in ciidamada iyo gaadiidkaas la kaxeeyey ay sideen oo ay si gaar ah u xambaarsanaayeen agab dagaal oo ay ahaayeen duulaan ee wax dagaal dhaafsiisanaanay doonayn waxaana hoggaanuhu ahaa jenerkaas Richard Byrd waxaana ay ahaayeen 13 markab markabkuwa diyaaradaha qaada ah iyo 6 diyaarado dagaal ah iyo 4,000 oo askari ilaa haddana duulaanka sababtiisa waa la isweydiinayaa
إن كست أو سيدي سمر لكن مامون سوسمية أو شجعه والقل كي دراسين تها إنه يكسو جوليستان أو جول كسو هويين هذا نعيدا كيمشى آذي أو الرمي أو ولبا وشان كسو هرمود وها وحي حسين إنه يمشى سكولس أو كل من مصيبه عيدا كودي كلا برأي وايان مالكي كوادبة ديار ضئي مراكب تقارن أي وايان با هالقل كاسنا وها ومريكم كوكو حسي إن لغو مغنان دونو لح إلا سداد بيرود برسا عيدا ماذا سيلور تدبات كدي بوي سولابتين محا كودا عي عيدا كي سدا أي سداس كدسكاو وشابين سهل كاسا انترا كتيكا يي كلا كل مين ويدي مها سيلا هدوا تاغن وحا وحسي اتشان كاسيني هل كاس كلا كل مين ديار ضوط اقال او كسباي إن يدي بصوفر دادان عيدا كودي نين بدن او كميدا وي وايين بچان يا عرب ميلاي ديگان شان كاس ريتشارد لفتي سايا حسين محبوس هان لو قبتي هدنا لو سو دايسي و دعدة اووريو مركي وربحين تاسو دولد سيينا والو جيدي انو تدكا كلا اوشيكو وحا هالكاس كرداعي يدو اللوغو مرمر سوداي اني تهي ارخي نامنقا قران كدوريا وحا ومريكن كسو عرر سدايا قويا هندي ناسيقا هاي ادنكا جغرافيقا يا رماها قارد داس او اتوه ميي اخر يدا دهاس قري دم ببارس علوس او حقو لقاقا او غانا يينا والو سميي سيو مريكان غارد داس اوغاج باكينو واحا او اساسي وكالة دا ناسا انكستا او لغو شاقاي عربيحيان اينا يتهاي او دنكا او دا سرائي كوار رميسو حدنا او جيدو ينكي اوغو واوينا اي لو اساسي واحا هرمود واحايد ان اي وكالة دا سيلول كاس كونفراد اي غارد دا عرف كاس وحكا اوغاتو وكوار كينتو عدة سيدة رسميقا اوغا شاقاينا يسي اي اساس دينا واحايا هايانا قويا هندي جرمالكا اي لغو قبتاي دقالكي مريكانكا iyo ingiriiska iyo dawladihi la baxda aha waxay dhaadeen oo si buuxda u hubsadeen in hadba cidda cadafkaas konfereed qabsata ee ka talisa ay adduunka oo dhan ka riminayso taasina ay tahay sababta ay Hitler iyo Naziyiintu xoog u saarayeen inay hantaan sidoo kale waxa qodobkaas aynu ka dhadhansanayna marka aynu ogaano in ay shacabka iyo dadka rayidka ahi dalka ay doonaan baa ka soo jeedaane ay mamnuuc ka tahay inay dhanka cadafkaas aadaan xataa dalxiis ay ku aadaan ay mamnuuc ka tahay iyada oo lagu marmarsoonayo inay tahay qaaradaasi aag military oo aanay rayid ku galin taas oo keensanaysa isweydiin ah hadii aan meeshaas wax barafkaas dhaafsiisaniba ka jirin maxay ciidanku ka qabsanayaan ee aag military looga dhigay in leentimir laf ayaa ku jirta ee waxaan filayaa in jawaabta weydiintaas aad imanka si wanaagsan u garanayso ilaahay ayaa subxaanahu wa ta'aala ku xusay quraanka inuu abuuray toddoba sama iyo toddoba dhul balse dhulalkaasi sida ay kala yihiin iyo sida ay u dhigan yihiin ilaahay ayuun baa og aadamuhuna waxa uu ka soo tabiyaa waa aragtiyo uun baaritaanadii iyo daraasiinihii aqoon-yahanadii naasiyiinta ahaa samayn jireen waxaa laga soo helay xogo door ah oo intooda badan ay daaran tahay dhulalkaas hoose xataa waxaa la helay diiwaanno naasiyiintu ay lahaayeen oo xusayay in jinsigaas aariga ee Jarmalkuba uu ka yimi asalkiisii hore dhul fog oo durugsan waxa iyaduna la yaab leh heerka ay naasiyiintu ka gaadheen tiknoolajiyada iyo sida ay muddada yar ku heleen agabka tiknoolajiyadeed ee adduunka ku qabsan gaadheen qaabka ay ku soo galeen tiknoolajiyadahaasina ilaa hadda waa la isweydiinayaa ogowna waxaan maanta oo cilmi adduunku ku faanayo ama caafimaad ha ahaado ama tiknoolajiyad ama saynis ee in si toosa loogu soo guuriyay aqoon-yahanadii naasiga ahaa ee Jarmalka tababaray ee qarnigii idlaaday oo iyaguna daraaseeyay oo isu dheeli tiray aqoomihii dadyowgii iyaga ka horreeyey ay muslimiintu u badnaayeen waxay xataa cilmi baarayaasha badankoodu aaminsan yihiin in heerka tiknoolajiyadeed iyo karaankan aqooneed ee aadamuhu uu maanta marayo badankiisa aanu isagu keenin ee uu ka soo qaatay ama ay u soo gudbiyeen ummada dhulka hoostiisa ku dhaqanay xogaha arrimahaasna waxa yaqaanaha hoggaanada sare ee ciidamada uun oo waa laga ilaaliyaa aqoon-yahanadu inay faafiyaan rayidkana ay gaadho khariidadii ay aqoon-yahanada Jarmalka Naasiyiinta ahaa ee dhanka juqraafiga adduunka ka diyaariyeen reer Yurub iyo Mareykan dawladahoodu way gurteen oo way qariyeen ilaa haddana qarintaas ayay ku jiraan waxa Xuseen Jarmalku inay jirto boqortooyo barakeysan oo la yidhaahdo Shambala oo ay caasimadu tahay magaalo la yidhaahdo Agartha markii uu dagaalkii labaad dhamaadayna waxa la isla dhexmaray warbixinno ay u badnaayeen inay jireen iskaashiyo ka dhexeeyay Jarmalka iyo umadaha dhulka hoostiisa ku dhaqan halkaasna ay Jarmalku ka soo dhiraandhirin jireen aqoontooda tiknoolajiyadeed iyo tooda ciidanba inaga og badiba hubkan uu maanta adduunka ku loolamayo in asal ahaan ikhtiraacooda uu naasigu lahaa nukliyeerkana iyada oo tallaabo uun uga hadhsan tahay uu jabay oo qoraagii qaacidada lagu sameeyey nukliyeerka ee Einstein markii uu Mareykanku ku dhuftay rayidka Jabaan waxa laga hayay waad caan ahayd oo ahayd haddii aan ogaan lahaa inay hubkaas nukliyeerka waxaas ku geysanayaan hal xaraf oo isleegta lagu sameynayo ama aanan qoreen sababta aan iyaga ugu gacan galiyeyna waa inaan ka baqay in Jarmalku uu sameysto hubkaas oo adduunka ku gumaado filin yar oo la yidhaahdo ay Bad Goat
الله آن یو این مسئولیت دوست سارن و دچار یسید او سو بحیو ایکه فعلان یانا و حالا گرده هنیا این مشو کسب بحیو دچاری تای قارده سنتراکتیک ای برفلی ده هل کس نفریا کوچدن او دنبینتی قارده سنتراکتیک و قارد سروینی کوچدامنت هی السلام عليكم.